waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo dalka doorashooyinna waa ku soo fool leeyihiin kuwa ururo iyo kuwa guud oo madaxtinimoba had iyo jeera doorashooyinku xamaasad bay iska leeyihiin oo dabaysha iyo fooraha doorashooyinku waqtigooda way iska leeyihiin hadallada laysku tuurtuuro iyo hadallada kulkulnimo way bataan laakiin waxaa runtii inagu cusub uun waxaa inagu cusub dhaarta iyo caruurta la leeyahay xabadda isu dhiga intaasunbaa inagu cusub doorashada madaxweynahayaana waa nin somalilandna waa inankeennii haddii cid kala timaadana waa inankeennii midina naar inagu afuufi maayo midna jannay inagu soo faruuri maaye ka joogaana si wanaagsan buu inoo wadayaa haddii mid kale yimaadana waa inankeennii waa inoo wadaya marka wax caruurta la yidhaha xabada isu dhiga ma jiraan sideedabana fariinta ninka madaxda ahi dirayo waa mas-uuliyad weyn weye aada u weyn wefi aakhirama lagula xisaabtamayo anigu iminka haddii laygu idhaahdo adduunyada ilaahay oo dhan baad maamulaysa oo maraykanka ku jiro oo yurub ku jirto oo china ku jiro oo dunida oo dhan ku jirto aad maanta madaxweyne ka noqonaysaa wallaahi kuma idhaahdeen caruurta xabada isu dhiga macadala inteena yaree waday walaalaha ehelmaadeerka marka horta hadalladaas waa in marka hore intaan dalkaba aan lasoo garin horta qofku waa inuu naftiisa uga turaa ee dadkiisana waa inuu uga turaa laakiin sideedaba fariinta waa lagu kala wacan yahayo waa sida dee raggu markuu haasaawayo ee hablaha lala haasaawayo sida dee loo kala hadal wacan yahay mid baan kuma soo salaaxaynba mid baa inantii af kuma ka duulayaa markiiba waxaa layidhi mid nin baas yidhi inan la haasawo yar afgabnaya dena maalinta u yimaadaba gabayadii hadraawi buu akhriyaa iyana waxaas leeyahy dee jacayl iyo arrimo iyo mustaqbal iyo waxaa kaala hadlo isna u gudguda iyo wuxuu akhriyaa iyo sirta nolosha iyo gabay midho buu akhriyaa iyo daalale iyo kuwii dagaalada maalintii dambe uu dhowr cisho markay kusoo noqnoqday halkaa dhaafi waaye maalinba shan gabay dhammeeyey ayuu maalintii dambe la soo hadlo wuxuu ku yidhi daa waxaan doonayaa walaal inaynu is aragnay xaggaynu isugu nimaadna dabeedna waxay ku tiri walaal waa anigii halkaraan soo iibsadayo buuggii hadraawe gabeeda ku qoraayan baan soo iibsaday marka iska raalli lahaa bay tiri dee marka mar haddii gabayga un waxaan ahayn aman akhriyan waxbaanu ku kordhinay waxaa isdi dee buugga iska iibso isku akhriso isaguna suuqa isaaka marka siyaasadduna waa noocaasoo halkaad ka odhan lahayd waar walaalayaal waxna siiya oo codkana siiya oo annagaa ka fiican oo xisbiga annaga ka fiican haddaad dhaarato tiraa wallahi baanaan yeelayn ama wallahi waa caruurtaa dhimanaysa dee baridaad boodh ka tumanaysa waad iska kacaysaa waxaad odhanaysaa waaryaa waa arkanu caqligu la soo socdaa ma caqligaasa marka waxaan iyagana odhan lahaa qolyaha mucaaradka hadalka inoo wanaajiya waxba inaga xumaan u maayaan sidiin u wada hadli jirnay baynu wada hadlaynaa dadkeennana baqdinta iyo warwarka waynu ka biinaynaa haddii alla ka dhigo waqti kooban baynu ku dhammayn doonaa haddii alla ka dhigo reer saylana waxaan leeyahay waa dee waa anigii sheego waa curadkii duriyadda oo waa halkii laga ducaysan jiray dee ceelkana u duceeya annagana noo soo duceeya